magaalada muqdisho waxaa maanta ka furmay madasha Soomaaliya iyo dalalka safka hore taas oo looga hadlayo dagaalka al shabaab lagu jiro ujeedka kulankan ayaa in qorshe mideysan lagu bilaabi lahaa wajiga labaad ee howlgalka dib u xoreynta dalka kuwaas oo ay ka qayb qaadan doonaan dalalka dariska ah ee Ethiopia, Kenya iyo Djibouti kulankan ayaa waxaa looga hadlayaa inta uu socdo isku dubridka howlgalada dalka looga saaray al shabaab xilli uu soo gabagaboobay wajigii koowaad ee dagaalka shirkan oo saddex maalin socodona ayaa waxaa furay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur waxaan u fadhinaa maanta inaan idin la wadaagno inuu bilaabanayo howlgalka xoreynta dalka wejigiisa labaad oo ay hoggaaminayso dowladda federaalka Soomaaliya waxaana garab nagu siin doona wadamada deriska maadaama howlgallada socda ay ku bilowdeen kacdoonka shacabka dowladda federaalkana ay la garab istaagtay wixii awooddeeda ahaa iyadoo hoggaanka howlgallada si buuxda ula wareegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa inoo bilaabanaya howlgalka xoreynta dalka wejigiisa labaad waxaana si hagar la'aana garab uga helnay dowladaha deriska ah iyadoo aan wax shuruuda lagu xirin taageerida howlgalka hoggaamiyaasha Ethiopia, Djibouti iyo Kenya ayaa koodii bishii February ee sanadkan waxa ay ka qayb galeen kulan madaxeed oo Muqdisho u sameeyay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaana xilligaasi bayaan wadajir ah ay ka soo saareen ay isku raaceen in si wadajir ah looga qayb qaato dagaalka Al-Shabaab Ethiopia ayaa noqotay dalkii ugu horreeyay ee si rasmi ah u fuliya heshiiskaas iyadoo ciidamo u soo dirtay Soomaaliya Djibouti iyo Kenya ayaa sidoo kale ciidamo dheeraad ah ku soo diri doona ciidamadooda horey ugu sugnaa dalka kuwaas oo qayb ka ah ADMIS u doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena